duqa degmada cabdicasiis xuseen maxamed taarwale oo warfidiyaanada kula hadlay xafiiskiisa ayaa fariin u diray shacabka iyo gaadiidleyda magaalada laascaano taas oo ku aadan in waxqabada lagu samayn doono 16-ka bishan nidaam maristii hore ee wadooyinka dhexmara gudaha laascaano ee adeegsadaan gaadiidku wadooyinkaasi ayaa loo astayn doonaa in laga dhigo gelid iyo bixid gaadiidka u wada socda jihada bari waxay adeegsan doonaan wadada halbowlaha u ah magaalada halka gaadiidka u socda galbeedna ay adeegsan doonaan wadada cusub ee hormarta shirkadda isgaarsiinta Telesom 16-ka bisha 10-aad 2020-ka oo ku beegan maalinta sabtida waxa iska bedeleen nidaamristii hore ee magaalada laba loo kala qaybiyay wadada waxa noqonaysa in iyo wixii u socdo bari waxay marayaan wadada weyn ee Shiinaha bay marayaan wixii xagga bariga u socdaana waxay marayaan wadada labaad si aan u yareyno jaamka iyo samxada magaalada ka jirta baynu qorshaha u qaadanay doodoosiyo golaha deegaankuba marka dadweynaha reer Laascaano waxaan ugu baaqayaa inay amarka nala dhaqangeliyaan waayo duntooda ku jirta socodka u kala fududaanaya ganacsiga u fududaanaya xanibaadan badan ee baabuurta isku jaamgareysa fududaanaya insha Allah ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo maamulka doodoosaba maanta sabtida way hawlgeli doonaan marka waxaan mar labaad baaq dheer u sheegayaa dadweynaha ku nool guud ahaan magaalada Laascaano in nidaamkaasi sidaa u dhaqangelayo wadaduna ay noqonayso in iyo out bari iyo galbeed gawaaridu isku dhinac u soconaysay wax gawaaridu iska hor imanaya aanay jirin marka waxa la yeeday dadweynu sidaa nugula dhaqangeliya Cabdi Fatax Maxamed Cabdi Muqbaahiya Sab TV Laascaano hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa Telesom